السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سومالي محمد ميل والبو الدنيا دافية كجوكتان كسو دوا دا برامج كا كولان كا كارشي نمان انتا كوحرين جانال كي اكي ستوديو ويدي كا غم هاد علينينا وقت جينا قايل قاعد انا سيسين سيدو كالو ويدي كا غم هاد علينينا غربستاق جينا سبسكرايب كا شير تا يا لايك تا يا كومنتي كا برامج كا كولان كا كارشي داد بدن ايا مرتي كسو نوغدي مانتا وا اوكدوية وا وحا ووتا استان جعيل waxa ka muuqda waxa weeye ubixii casaanka ahaa waxa garbaheega fadhiya lamaanaha Soomaaliyeed ee aad wada taqaaneen ee lamaana dhaafay ubixii jacayl waxa weeye de Soomaali dadkii ay oga dayan lahaayeen wadadii lamaanayaasha dhamaan de inta Soomaaliyeed ay soo mari lahaayeen lamaanayaashoodo idil baa gar fadhiya wa Zamzam baro iyo Adnan model aan ugu horeen waydi ku soo dhaweynayaa channelka AK Studio waxa sharaf weyn idii ah inaad iga aqbashaan inaad markaasii barnaamijka kulanka kaarshi aad martay ugu noqotaan thank you all maana barnaamijku waxaan kala qaadi doonaa laba qaybood qaybta koobaad oo ah 10 su'aalood ku weydiin doono aan arrimihiina jacayl oo qoseeyo iyo sidoo kale qaybta ugu dambeysa oo noqon doonta challenge ama markaasii game aad wada ciyaari doontaan labadiina lamaan. Ugu horeen intaan barnaamijka gudagelin waxaad qaadataan 2 daqiiqo aad ku soo koobtaan bal taariikh nololeedkiina, halkaad ku dhalateen, halkaad ku soo barbaartay, halkaad ku soo waxbaratay iyo kadib ilaa aad ku timaadii magaalada Nairobi. Aan ku hormaro Zamzam haye. Halkaad ku dhalatay Zamzam, halkaad ku barbaartay, halkaad ku waxbaratay lana rubi kimaad assalamu alaykum warta saxabtu wa salaama aadmantood en aniga wax waxa ku dhashay libooyo okay ina ku dhashay maray laakiin waa ku dhashay ma fahantay ayuu way noqotay ah ayo socotay le maashi la iska qaftay ma fahmin oo laakiin haa degan ahaan anagu uma degnin ha kan iyo xuduuda ku dhashay ma fahantay een waxaan ku soo barbaaray Sultan Kebita Salaamena Haliboy aan ku dhishay maxalli jiray waxaan ku soo barbaaray ku soo waxbartay Garis halada Garis intii garnaysa from Bulsagara kadib Nairobi atimaade kadib inta imaade waa tahay yacnan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mar labaad ayaan salaamayaa asxaabtaada ku xiran kaashi AK studio horta waad mahadsan tahay sida waqtigaada noo soo hortay oo aad noogu imaatay xaafadda aan ku soo dhaweynayna marka xigta horta aniga waxaan ku dhashay magaalada madaxda Jubaland hadda Kismaayo halkaas ayaan ka soo hanad qaaday waan waqti badan joogay yaraanteeda ilaa aan waqti aan sidee karo 8 sano camal 8 sano kadib ayaa hadana waxaan yani markaas 8 sano jiray ayaan hadana soo hayaamay waxaan soo aaday magaalo ama tuulo hoostagta Kismaayo la dhaho Afmadu ayaan ka soo tagay waxaan imaaday Nairobi ayaan muddo hadda jooga 11 sano halkan wax ku bartay halkan aan wax ku dhareey halkan aan ku guursaday ma sha Allah sida wada maqleysiin ba waxa weeye waxa si guud markaasii noogu soo koobeen halkay ku bux ku dhasheen halkay ku wax barteen iyo halkay ku soo barbaareen intooda ilaa ay ka yimaadeen caasimadda dalka Kenya aan barnaamijkeena ayaan gudagali doonaa sida horay kugu sheegay barnaamijka laba qaybood ayaan u kala qaadnay 10 su'aalood aan idinku weydiin doono labadiina lamaane xiriirka jacayl iyo waxa qoseya iyo sidoo kale 10 su'aalood oo aan u ciyaari doono sida game oo idinku weydiin doono markaasi isla xiriirka jacayl waxa qoseya su'aasha ugu horeysa ayaan ku hormariyaa markaan Cadnaan ayaan ku hormariyaa Cadnaan runaanti marka aad maqasho erayga lamaane lamaane erayga lamaane marka aad maqasho maankaaga maxaa ka guuxa niyo horta erayga lamaano waa eray aad ugu qaalisan adduunka oo dhan magacaasito waxyaalo badan ayuu xambaarsan yahay mid haddan ka soo qaato waa lamaane lagu sheego waa loo qofo nolosha ku midoode iyaan isdhihi karaa ani ahaanteeda oo farxad iyo reereen iyo mustaqbal iyo cimri qaadasho deedi labadooda isku cimri qaadanayaan hadduu ilaahay ka yacni ka raali noqdo isha xaasidkana ka badbaadiyo saas ayaan u aaminsanay lamaana micneeda
واتاه اسلا سؤاشا ينكو يدينيا زمزم لما انا مركا مقشو محاق البقاء قصودا باري عنن اوش نمبر اوكي اوش هو بسو كوب طيبا زمزم اديكن كو يدينيا سؤاشا لبعد وقتيقي اوغو معانا هيدين سومرا مركات حريرك أدودين أو حريرك نسو سعوتي سو سعوتي لا قرأت كسو قرتي أتكسو المرشين محو أها وقتي هو معنا وقتي وقتر سنة عيدين سومرا وقتي وقتر سنة عيدين سومرا حدا وكجرنا وكديكرا فانتي دي دونتي جعيل فامل بوحان قني ما شاء الله أولادا رحدا نسو قلي soo marka waa waqtigi ugu macnaa ilaa hadda badan waqti aan ma soo marin waqtiga ugu qadarsanaa aad ku jirtaan in hay aanan adigna wallahi sida ku sheegtay dani ayda hal un baanahay inde waxay go'aamisay ilaa marwada reerka way waa tahay isku dibdibka waxaan ka jeclaan lahaa in liga daayo qof waliba fikirkiisa iyo waxa markaas imaankiisa ka guuxayna inuu ii sheego su'aash saddexaad ayaan galir aan dhahay waxaan dhigi karaa su'aasha afraad ma yahay su'aash saddexaad weeye وحول بودولدين يالا وحبا داوع ده وحول بودولدين يالا وحبا عقبتكم نقطة إن لمانة ما عقبتكم نقطة والله لمانة عقبت وكرة ترت عندي كرة أو عقبت وكون قن كرة وإيش بلادنك إيش بلادنك سياو بدنا أكل بحدا إن قار وحاجرا هرمر بكاس ميسيد عدو كون قنايو qaar waxa jiro yani marka isku yimaadaan oo yani kula qosla marka tagtana dhabarka ka tooganaayo qaar waxa jiro oo hormarkaaga baseeda baran baran naceeb yani caqabada kale uu yeelan kara maala intaas baan kusoo koobi karaa dhaawaco haye zamzam maxaa dhaawac lamaana waliba oo dunidan joog iska bula xasidin waay markala iska bulada waxaan leenahay isha u furo lamaanayaasha idinkuna waad gaaraysaan idinkana waad gaaraysaan okay cadnaan adan ku idinayaa okay adan ku idinayaa waxaan marinaa su'aasha shanaad waa maxay caqabadihii ugu adkaa idi soo mara intii aad xiriirkii wadeen wallaahi axmedo aqabado badan way iska jiraan wax walba horta adduunka lagu sheegayo samir ayaa lagu gaaraa yacni samira sadkiisa helaa waa maqli jirtay cadowgaaga yacni wax caqabada kuu noqonaya waa cadowgaaga koowaad inoo waxaa arkaysaa adigoo maanta iska faraxsan laakiin dad baa faraxdaas arki karin oo yacni isdhahayo ninkan muxuu ku faraxsan yahay ma ogo inaad walaal soomaalida tahay diinta aad wadaagtiin aad waddanka aad joogtiin aad marti ku tahay ama meel kasta oo adduunka uu ka jooga baaba ahaatee marka caqabad kale oo aan isha bini'aadankeena maxaasinimada ahayn oo aan isleeyahay way jirtaa taasun baan aaminsanahay zamzam caqabadihii ugu adkaa ee idin soo maro oo aad dhihi karto allaylehe taa maanta waad ka gudubteen intii aad xiriirka jilayseen bal wax nooga xasuuso wallaahi ani wax caqabadaa soo marna ma garan karabo reerreensa ugu jirteen baa reerreen arooskeena ku dhigatay arooskeena reerreen ku dhammaaday wax caqabada oo maantana hortaagnaan dhihi karo taasaa idinku adkeed maba garan karabo waxa kale wax yariir ba iska waxa kale wax yariir wax la sheegay ma leen alxamdulillah bilaadun iska sheegad badan laakiin waxa ka sheegtay ma jiro waa tahay ma moodan in wax yar ay gaabinayaan laakiin dhib ma lahan wixii jiro uu soo bixi doonaa isla zamzam su'aasha waxaan ku idinayaa lixaad shaha la karinayo waxa weeye bilaa sokor lama kariyo waxa macaaneeya ee dhadhanka u yeela waa sokorta xiriirka lamaanaha maxaa macaaneeya xiriirka lamaanaha waxaa macaaneeyo owlaada owlaada aragooda ama owlaadi rabbi subxaana wa tacaala ugu diiqa lamaanayaasha haye cadnaan wallaahi aniga waxaan soo qaadan lahaa saddex waayaabood midda koowaad waxaan dhihi lahaa waxyaalaha macaaneeya waxaa ka mid ah kalsoonida inuu kalsoonida labada qof hadda mar wada haystaan waa nolosha horumarkeeda ama guusha horumarkeeda guul aa ka gaartay nolosha midda labaad aan soo qaadanayna waxay tahay owlaad jecel yani owlaadaada yani oo aabu ku dhahayaan ama hooyo ku dhahayaan inaad aragtid mid saddexaadna waxa waaye mar walba inaad farxad yeeshid ama farxadaa ku noolaatid
واتهای عدد مهندسان تهای ولی برتر مهان اگر چنین برنامه کنی لمانه هچایل او ای مرتی اینو گو آهاین عدنان مدل ای ولی با سمسم بارو سؤالها فانول فرق ما قطعا وح اینو هری ای و بیگنه یا ویم بالیره سؤالش سدیداد ایان مرنه این زمزم بارو مدام عتیهین لمانه سومالیت نلاشنا کم بیدوبی مجرا عدو ادلیدهین حدی ادلیدهین محاسب بای اجدیه کرتن ایند عدو یلتن قرت عدو مرکمش ایم عدو فرب دنالنا معادی کرام گل دن عدو نگه با محاسب بای عدو و حاسب بای من تصمالی دو ارکت بدن ارتا لبقف ولمانه لو قفص كفر أحسن لو قفوا من عند اللي يري ما أنت ميل دجن أولاد لهرير لهرت ما أرك كرامبو أنت هم وصار كران وح أي صوب الآن يكون عين صوب الآن يكون قبسنا ما قرن كرت دوحة كوا صوب تكو هاستن وان سكك عدو ها وسكك عدو سنة ينبع عدو جمرك والله ما خان وح أرك سان نند نن أروسنا نن كحن نن لما نسلس عدو قف كحن قف جاري سوقت قف كحن ما كو حد يكرت بلا سبب الآن أي قف كعدو إذا كم عنا رير دجن أو ميل دجن وح كلا عنا ميلا وح كستيس كده يعني أوكي هذا الله يسوق جاري هي عنا من اللي ذهن وح عدو وح دي اللي ذهن ما حسب نورتن عدو ولا إن هي دون كان قف عن عدو لهن ملحن وما خشوا ملنا إن لا هي إن عذب و درجه داده. این وحیالا نوع سیکوی مدن حاکم ده. ادیگ من تعداد عذب لهن وحاتهای مرهم رو. ایک ایام کرنا خدمت دین دیگر ناو مرکو حل نهی. این صحبت و نیبه نهی. این انشالله و نسیجی نارکتی نه تاین امرال بان نارگنو. این Welcome guys. واتهای عذب مسیحین سؤال سجالات اینگلی دننا لب سؤالات کلی ایا این آگاه هستی و سؤال سجالات یا سؤال شت بنات که دیم نو حنگلی دننا گیم کی مرکزی آن لحدهگل هن عیار تو دل بودن لمانو سؤال سجالات ایا وحی لذا های عنان سومالیدو دو سومالیدو میهین کوکس و بحی بسک رمانتیگ. سومالی دارتا اریگا رومانتیک یعنی داد و حاجر او یعنی فنسن اریگا سمعنا او تو اما وحیالا او حمبرسنی های داد و حاجر اریگا رومانتیک سقاب دارن استعمالا حنقوتو حقا سوشیل میدیگا حنقوتو پابلک یعنی داد کمرکی لجوگو والله سومالی دارتا ویگور سقل دانا استعمالا جرا لیکن هادو حنا امیسانا اینا سیوناکسون لماناشا داد دون کو کسابتای یوتیوب کو آرکتای انتا سو لمانا جرو بان وحاركه سنت برنامج لما انا سمينا ايان ان سومااليد وحن ليا اهد بهد وفهنتي وحن ليا هي ساس سيدانو كلنا نقدا ايدينكنا سيداس كود ان شاء الله ان ادو سما سنت هاي عنان ان هي بارو ما جيره سومالي وحويه كسو بخاي بوسك رومانتيك ها ما انا وجوغنا به واتهای این که اگر رمانتیک شن واتهای کوانا رمانتیک این ود نوعی مرلاه مرلاه رمانتیک بدن ویلاین ماشاءالله الان برو نه دیگر ادون که این اراها حساب به حد دهیسه هدیه این ویدیو مال لحظه است عادی عبارت باکسیو ولی که رقص و مالیت رمانتیک مه محدیل و کو خالدی نه ادی ادو خالدی رقص و مالیت رمانتیک واتهای سوالش کدوم بسا یا مرکزی گلی دننا کدیم نوحان بلابان دننا عیار تیمی و مرکزی اوکو تلاگل نیان عیار سینو لبادن لمانه. این عنان ایام ویدین دننا عنان روحوی لمان ولی با ادونی دن کنال و حدیر تیر ایوکو تاگینیه. تیر کاسو لیره دو کلسونی و تیر کو وادق اقویس مرکزی اوکو دسینیه. این تیر کاسی نوحو لیه حدیدو حدیدیشو تدوای دل عسان کران دنواهات کسان کردن. مرکا قویس که سومالیت، مرکا سیلا ساسیو. سیدلو ات کن کرا. تیرکی سکلسونی. کارشو ارتا کلسونی دا با سوارون ارتا بغل تیرو تا. یعنی هدان تا وشیر کسوق آنو مسدح دوغوره سملا دوغوره سمال کوغوره سو ارتو حیال بدنو تا. مرکا کواد عقل اینا کوچر نه تن مرکا کواد این حق الله ارتا. اینا مرال با یعنی دین تینا صوبان اینا مرال با فیر اینو یعنی کلسونی دل گوشیگه و حکی ایماتا لباس خوف و اس امنو مرکه محاله ده های
وحكروا هذا أن كثير تتعاون كرا مجرتو حق يعني حد يقدر تحق على النسخة حرة لها هاي زمزم كرسوني ذا أما تير كد مكاسي لما أنا عشا سيدي لقعد كين كرا ولا إذا الأمين اللي لقعد كين كرا أمين لكو هذا أمينة أمينات إذا محل يجري إلى لو كرسون هذا إلى التلاسارتو وحكروا هذا من غير نانسدر waata hay tobankii su'aalood halkaasii ay markaasii inooga idin lihiin ee waxa gali doona ciyaartii aan ugu tala galnay labada lamaan ee ciyaartan waxay noqon doontaa mid indhaha la iska xiro ee kadibna la suuidiyo su'aasha markaasii aan ugu tala galay ilaa 15 su'aalood qof alaalo qofkii markaasii waxa aan sheegay si sax ah oo lillaahi u sameeyana oo asaga farta isku fiiqo aan idin xasuusiye ida la cidii ku guuleysato waxa jirta hadiyad aan ugu tala galay lamaanayaashani waan gudoosin doona hortina ayaan markaasi keen doona hadii markaasi rabbi qadaro waxaan gudan gali doona 10 hadaba sida u jidan waxay si sax ah u xiran doonaan indhaha waxaad u xirataan si sax ah indhaha ma ku goorayso amar dalamda ninkii diida dabaal kulankii kaarshe ninkii diida dabaal waxa su'aalaha hadal ayaa idin weydiin doonaa mid kale kala fogaada gacmiina qofka kale qofka markuu taabanayo waxa weeye sangaarin su'aashu koobaad ayaan ku bilaabi doonaa midke labadiina markasta dhaha waa ku jecelahay labadiina keeba ugu jecel in uu cuntada midba midka kale afka u geliyo keeba xiisihiisu mar waliba laga gartaa midka kale waa qofkee midka u samra xaalad waliba oo timaada keeba ugu wacitaan ka badan ama midka midka kale soo baxa waa kee midka mar ama laba u ilmeeyey xiriiradiina jecel yaa naftiisa ka hormariya midba midka kale ugaa gartay braabka aad ku daawan doontaan waxa weeye waxyaabaha markaasi ay muujinaya idinku waad arki doontaan laba su-aalood keliya ay inoo hay midkee midka kale ka ka qosliya waa tahay keeba dhaqso ka soo laabta qarad waliba oo yimaada aad baad maasintiin haddii indhaha waad furan kartaan waa tahay daawadayaal waxaad soo daawatay bilow ilaa dhammaad barnaamijka waxaan kaa codsanayaa maadaama waqtiga intaa leeg aad na siisay in aad subscribe saarto share comment iyo weliba like sidoo kale waxaa idin xasuusinayaa inaan horeydii kugu sheegay in barnaamijku laba qaybood ahaa 10 su'aalood oo aan ku weydiinayo su'aalaha xiriirka jecel iyo 10 su'aalood oo aan ku ciyaarsiin doono gamka aad soo daawateen runtii waxa weeye wixii saxda ahaa iyo cid alaala cidda markaasi ugu su'aalaha bandeen sida horeydi kugu sheegay waxaan gudoonsiin doonaa abaalmarin sida idiin muuqatayna de maadaama aniga garsooraha meesha aan ahaa waxaan garwaaqsaday in hadiyadaasi aan gudoonsiiyo cadnaan moode oo aan dhihi karo waa odayga reerka baarana waxaan rajayn doonaa waqtigan waqtiga ka dambeeya ama barnaamijkan ka dambeeya in iyaduna ay ku guuleysan doonto hadiyaddu saa uma sii buurna laakiin waa hadiyad astaan jacayl waa sida ujeedaan waa frame markaasi ka muuqda lamaanayaasha haddii ilmo ahaan lahayd haddii markaasi iyagii sabirkooda ahaan lahayd iyo haddii famil guud ahaan lahayd ugu horeyn cadnaan iga gudoon anigoo markaasi kaaga socdo baxda AK Studio hadiyada waa ku mahadsantahay sida sharafta leh aad su'aalaha wallahi alcadim horta su'aalaha waan ka helay sida quruxda badan aad noo weydiisay
sida qurux badan ay ma ka jeebanayna oo maxsanahay sida uu guuleysanay frame ka seeto laakiin frame kan weer tahay next time insha Allah waxa aanaymo insha Allah frame ka weyn de waa u jeedan reer AK studio waxa way course ku soo qaada soo badiga si frame-yada badan markaasi aan u gudunsiino hayba waxa kale barnaamij waxa uu raadku jir laa guuleysan laa adoo siyo gida la dhin frame ma dadu frame qiray badi waa taa adbal ma santii damaantiin waxaan ka gamahad celinayna waqtigiina inta ku kulmi doono barnaamij kala mid cadan hale asxaabta waxaan leeyahay meel walba aad ku jirtaan ka joogtiin waxaan leenahay eid mubaarak eid wanaagsan kullu aam wa antum bil khair